دل يرادة قبل كتوغري ريا شرجر ايدي ما تكو قبتين مقالة دو برعو وحي باق نبادي دو علو سايو ديرين بالها ولا لا هاي ديرت علادي دايكو دحمر ايسو ديگانك ديگمد عيلفوين كارهان ديگمد ديرروينه وحاني دل يرادة قبل كتوغري رقو باقين بالها سين لچوچي دقالكا لغانا شقايين نبادقالي دا واركوان دل يرادة سو كاد لياري ما هاسي احنو باق نبادي دو درين نا بلشدة رير شمالي لان لسكو سالي dibaato ka dhex dhacday ee isku laysay arrimaha qabaliga isku laynaysay arrimoodu ka taagan yihiin deegaanka Ceelafoyn degmada Darar Weyne intii dhimaatay baan u duceynaynaa tacsiib aan u direynaa inta noola ducaan u direynaa umada reer Soomaaliland oo xulbaaq nabadeed ugu direynaa in umada masaakiinta ay reer miyiga ee islaynaysa nabad waarta laga dhex dhaliyo waxaan baaq nabadeed aan u direynaa gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Ceelafoyn dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee muddo dheer dagaalka uu ka dhixiyay waxaan leenahay war dagaal wiil kuma dhasho ee wiil uun baa ku dhinta waxaan leenahay colaada hadaan ahay dhalinyarada gobolka Togdheer lagu joojiyo si bilaa shuruud ah ee waa dad isdhalay waa dad isku jiira waa dad isku ehela waa inan iyo abtigi waa inan iyo aabihi waa ka dhimay oo kugu dhimay waxaan leenahay intii dhimatay way dhimatay Allah uu naxariisto inta hadhay ha loo taliyo runtii waxaan farin oo baaqa oo walaaltinimo ka codsanaynaa in dagaalka la joojiyo in dagaalka soo noqday iyo fitmada iyo dilka iyo dadka muslimiinta aan waxba galabsan maan walba dhimanaya in la joojiyo dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho in arrinkaa la joojiyo runtii aad baan ugu celcelinaynaa ma aha xilligii la isku dili laa beelo beelo laakiin waxaan joognaa xilligii aan ka fakari lahayn inay nidaamka dunida ee horumaray ka tashanayaan cayuhooda aynu ka wadashan lahayn oo isku duuban waxaan u baahanahay inaynu nabad wada jir iyo horumar aynu dhamaanteen badan uga soo wajeysanno waxaan leenahay walaalayaal islaam ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba inoo ma wacna dagaalku dad islaamo baynu nahay islaamka halka taagan yahay dhiigga islaamka waynu garanaynaa dad walaalo oo ehel baa tihiin oo dad isugu dhow baa tihiin idinka wax wada qabsan kara idinka meel wada gaari kara waxaan ugu baaqaynaa deegaamada ku xeeran iyo waxgaradka ahlu caqli in ay u soo gurmadaan oo la kala badbaadiyo dadka muslimiinta ah waxa ceeb nagu ah runtii in maanta la yiraahdo wax islaynaya habar lamaan oo ah dad walaalo ah wada dhashay magac wadaaga taaq wadaaga war waxaan leeyahay inuu u talino dadka nool wixii dhintay way dhinteen dadka nool aynu u talino waxaan leeyahay war dib intii hore aynu ugu filay walaalaha iyaga halkaa ku dagaalamaya waxaan leenahay waartaa uu xulka jooga gabigii salaan carabay waxaan kala aanu leenahay bulsho weynta reer Soomaaliland meesha dhibaatadu ay ka dhacday ama shaqadu ay dhowrka jeer soo noqnoqotay in xoogga xukuumad iyo xisbiyo iyo shacab iyo uqaal iyo waxgarad ba xoogga la saaro war dagaalka hal la joojiyo dagaalku faa'iido ma laha waqtigan aynu joogno waa waqtigii aynu ka shaqayn lahayn developmentka iyo horumarka deegaankeena may ahayn xilli aynu isqabqabsanno maynaan diyaar u ahayn inaynu dad inaga dhintaan aynu isku layno wax macno daraa oo aan weliba saa u weynayn waxaan aad iyo aad iyo aad u soo jeedinayaa waan bulshada weliba deegaanka uqaashiisa iyo waxgaradkiisa inay ka guntadaan arrintaa foosha xun ee mar walba soo noqnoqonaysa waxaan baaq culus halkan uga diraynaa dadka walaalaha ah ee isku laynaya degmada Darweyn waanu ka xunnahay maanta uma baahnin in qof inaga dhinto maanta waxaynu higsanaynaa horumar baynu higsanaynaa waxaynu higsanaynaa ictiraaf baynu higsanaynaa waxaan leenahay intii dhimatay samir iimaan ilaahay ha inaga wada siiyo inta dhaawacantay inay ilaahay caafimaad ha inoo siiyo walaalayaal waxaad ahayd in dadkii ilbaxa ahaa maanta walaalayaal waxaanu ka doonayaa inaad qoriga dhigtaan qoriga walaalayaal waxaan u qaadanay inaan cadowga iyaga kula dagaalano anigu waxaan la hadlayaa ninka qoriga sita iyo ka lacagta ku bixinaya iyo ka cuntada soo karinaya iyo ka tolleyda la daba taagan ninkaasi waxaan leeyahay rag iyo dumarba ku yahay ilaaha ka baqo ayaan leeyahay waxaad u diyaar garowdaa maalin aanay anfacaynin waxa weeyaan qalbigaaga iyo niyadaada iyo maalkaaga waxaad ku shaqaysatimo iyo wax kale aanay ku anfacayn waxaan leeyahay nabadda qaata hubkana dhiga laba beelood ma tidina hal beel baa tihiin dadka idinka isugu xiga idinka isku degaana idinka isurran idinka ilaahay meesha idinku wada beeray wax kasta iska dishaana in kasta iska dishaana idinkunba wax iska dilay cid kale wax yeelimaysaan idinkunba wax siyaala naftu gooyaa dagaal noolaha wuu cidhib tiraa wuxuu beeraa nacayb nabad guur buu dhalaa annagu nabad baan rabnaa naruuriya caafimaad adduun nabadaan jeclahay nagaanshaan doonayaa nebigeenu wuxuu yidhi alqaati walmaqtuulu finaar kii la dilayo iyo ka wax dilaaba labaduba naartay gelaya walaali dad islaama aynu nahay dad soomaaliya aynu nahay dad soomaaliland dar aynu nahay colaada aynu joojinno nabad aynu ka shaqayno xisbiyada qaranka xukuumadda golayaasha dhaqanka aqoonyahanka indheergaadka iyo nabaadoonka dalkaba waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad af
gacan ba ka qayb qaataan joojinta dagaalada sokeeye ee ka dhacay deegaanka. Waxaan leeyahay cid hawsha gacanta ku haysa ee dawladda ee xukuumadda arrika daacad ka noqoto oo sidii ugu habooneyd haw arrika haw dhex gasho walaalabaatiin meel kale tagi meesaan. Waxaan u dhigaa codsanayna in ay u dhagan nuglaataan ummada muslimiinta ee idan la hadlaysa rasuulku sallallahu alayhi wa sallam idaa taqal muslimaan bi sayfihima falqatulu wal maqtulu fi an-nar bi ma daaba halka diinteenu dhigtay waxa uu ma leena war dagaalka hal joojiyo baqa laga soo jeedinayo dhalinyarada gobolka Tuudheer iyo guud ahaan Soomaaliland oo dhan qaata dagaalkana joojiya wax weeyaan nabadana ku dadaalaa xanu baaq nabadeed oo aad iyo aad u weyn u dareenaa dhamaan bulshada degta gobolka Sanaag waxaan soo jeedinaynaa in wax laga qabto waxaanu cambaareynaynaa cida ka dambeysa ama cida wada dagaalka hal joojiyo waa in la taga deegaanka dhacdadu ku jirto waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad aanu leenahay war walaalayaal xabada la joojiyo xabada hal joojiyo war qolada reer Cadafaan waxa leeyahay ama taa muslimiinta qaata oo wax tasimo bi xabliilaha jamiican walaa tafarraqo ama taa gaalada qaato markay qolaysa soo qaado qolada kale diblomaasiyaha noqoto ha u jawaabi weydo wa Khalid Bakayle فغنرق حرطة ستار تيفي برعو